عنق أساس عد برد عدي لق قارت جاي قال لقول فتو وحاسبه بس إنه أفقد الكل قاله مركز مالي إنه بربرتو أرنت أسيكو إماك تا وحاسيه حق السنة يا دم عدونا دي توبيا إكو عدن إن أيه شو بد يدكت أي مامشو الزراعة توبيا يا مركز وحاسو كل يي إن دل كيسة وسنسيه هاكرين دكت الآن وحنا أوت المامي إن أي أبهيهم إن أي يشان دكت يجو أي مامولان هذا شعب كل المجالات المقدسه أي واحد ينولها الأحقاد لين ميكروفونك سي أي نوح وقوي دينا هذا الكاسو يري رد الوزراء إثيوبيا أبي أحمد إيكو أدن إن إثيوبيا لقمر مرمان أي تهاي إن أي هشو دكت أي مامشو وحان تاجر يا إن ليري هذا سودوين تين على سودوين دولدة إثيوبيا ما دام أنا وأم هاي دول سوماليات دول سوماليات dhibaato ay ka maayo xora annaga ale mana soo dhaweeyno soo dhaweeytana diyaar uma nihin dhigada annaga ale cid aan wax ka seenana ma jirto dawladda federaalka Soomaaliya iyada xukunta Soomaaliya dhan maamul goboladu wadan ay hoos yimaadaan maadaama ay saatayna wax aan u ogolnay ma jirto ay macquul ma arintaas wax macquul arintaas tahay ma mana ogolin isla wasaaraha Itoobiya dibas u laabto annaga waxaan ka ogolnay ma jirto dhigada ayaga in jabu dawladaha kale ay nala qaybsadaan diyaar noo min waxa ka dhaca kale in dalku buuro in shacabku kaco in magaranaysa ay dadku deesana si aaminayn oo haddaba buururka ka jira uu de magaranaysa ay si buuro dalka marka diyaar noo min faalina kama nihin taageerina min arintaas ra'iisul wasaaraha Itoobiya arintaas in Itoobiya oo noo soo dhaweeyo waa ani waa arintaas fikradaas dawladda kuma raacleen sababtoo ah Itoobiya waxyaabo badan oo ay noo qabto oo ciil aha jiro waxyaabo badan ay tabaneyso Soomaali ay ka tabaneyso Soomaali badan oo anuu naga tirsan oo muwaadiniin Itoobiya ku xiran intaas oo sanaa marka Itoobiya hadii la soo dhaweeyo waxaa aaminsanahay in burbur iyo qasaare aan kala kulmi karno in Itoobiya aan loo ogolaanin inay degdeg Soomaali ee maamulkeeda ama arimaha Soomaali aysan buux buuq yeelan hadii la ogolaado waxa dhici kara waxa dhici kara dawladda inay burburto haddii aanu dad hadda socod barad aanahay dawladda hadda inoo dhismeysa socod barad aanahay cunuga soo socod barad hadii la qorto jeegada lagu dhufto waxa sababaysa inuu afka dhulka la galo marka Soomaali inay burburto arintaas ay ku iman kartaa khilaafaad hore awligood ku dhex jiray haddii laakiin heshiis oo waxay muujinayaan oo dangaara Danesia marka heshiiskaas Danesia ayaan loo ogolaanaa dhila Itoobiya wixii la socdo anaga Itoobiya waxba ma dhex mari karaan fikirkaasna waxa waa fikir qadan waa waxaan loo baahan in laga dhidhiyo madaxda ay ka hesho dawladda Soomaaliya aniga calaaqad ma dhex mari karo Soomaaliya Itoobiya calaaqad ma dhex mari karo waa cadaab soo jireyna jirto fahantay midaas waa waxaana aniga u dhaahay macnaheedu Itoobiya degad ma la siinayo Soomaali waxba kama lahan Soomaali Itoobiya waxa ka dhaxay ayaa soo jireen hore ka dhaxaysay taas ma dhamaatay hadaa ayaa wadi sadday dhamaato waa wax la garto waa mid laasha aan waxa waa taas waa waxba ma wayno ma shee aniga joogto Zakariya Ahmed Muuse TV ga shabelle Muqdisho